waxaanta si rasmi ah aan weynaa islaamka looga ciiday maanta munaasabada ciid u fidiriga magaalada Hargeysa caasimadda waa Soomaaliland ayaa ka mid ahayd magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland sida Ballaadhan looga ciiday hadaba masjidka weyn ee Muuse Jaamacada ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxa shacabweynaha magaalada Hargeysa kula tukaday madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi Weheliyaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo qaybo ka mid ah xukuumadda uu hoggaamiyo markay soo dhamaatay salaada ayaa waxa halkaas ka qudbaday wasiirka wasaaradda diinta iyo wqafta ee Soomaaliland kii ma sagalatkii maalmood intuu naarka xoreeyay ayuu Ilaahay xalayno ku laban laabay haday ahaay intaas oo milyan xalisay intaas oo Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa ta'ala wallahi alhamd marka Ilaahay naxariis badan bay u leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ka gudoomayna inuu soo gaarsiiyay Ilaahay waxa weydiinaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waafaji xaqina waafajiyo insha Allah madaxweynuna kalmadii waxa sidoo kale qasay kaada madaxweynaha Soomaaliland oo qudbadiisa uu jeedinayo boqolaalka shacabka ee masaajidka uu kula tukanayo Muuse Jaamacada magaalada Hargeysa ayaa qudbada madaxweynuhu waxa ku soo qaatay amniga iyo sidoo kale darewalada kaxiye gaadiidka kala duwan ee ka howlgala dhimaanba deegaanada Soomaaliland iyo arrimaha dhaqaalaha oo uu sheegay madaxweynuhu uu qaad ku aafay dhimaanba dhalinyarada iyo waliba dhaqaalaha Soomaaliland nimcada ilaahay nooshmeel ilaahay khayrkeeda ahayna se shirkada ilaahay naga duwaya waxay dhibaataan ilaahay waxaan ku rajaynaynaa ummadda islaamka oo dhan meel joogta nabad iyo barwaaqo horumar dalkeena iyo dadkeena ilaahay waxaan uga baryaynaa nabad iyo barwaaqo iyo horumar in sanadkaasi uusan rabaan dambe ilaahay uu gaarsiiyo intaa kadib laba qodob walaalayaal waxaan isku dardaaraynaa oo naftu u baahan tahay oo inuu wada baahan tahay waa nabadda nabaddana waxa kuu ka ah in sidii ilaahay leh qofka naf islaamka ku dira gardarro iyo bareen in dambiyaha la soo qabto oo la isugu tago oo wixii ilaahay xukunkiisu uu qoondeeyay la mariyo umar ahaan waxaan isku dardaaraynaa walaalayaal dilka oo inagu batay oo ninkii waxa diray aada moodo inaan sidii islaamku furay loogu wada gurmarayn oo dad badan siyaaro kale iyo qarqarin iyo maaragtay la dhuubashayo ilaahay waa inoo sheego wuxuu qisaasta nolosha ay ku jirta bini'aadnimo waxaan isku dardaaraynaa dhammaanteen qofkii qof islaama canta u dira iyo kibir inaynu gacan ku soo wada qabanno oo wixii kitaabka ilaahay inuu soo dejiyo ku xukumana mariyo qodobka labaad ee se dhibaatay lagu hayaa waa baabuur wax waroo cilmi ah oo adduunyada la helaaba dhibtay sugay dadka uu baabuurkii naga dilo iyo intuu inaga dhaawaco iyo khasaaraha maal inoo geysaa waa fara badan tahay iyadoo oo ciidamada iyo howlaha dowladda u qaabilsan ay dadaal badan kordhin doonaan haddana haddaynaan arrintaa baabuurta wax badan ka qabsan oo inaan isugu tegina waa khasaare iyo nafbax nagu soo ah qofka baabuurka wada inuu yaqaano qofka baabuurkana iyo shirkadda leh inuu baabuurka hagaagsan yahay oo doonay qabari karaayo in baabuurka xaaladiisu fiican tahay ama xamuulka la saaraya waxaad ku tala gashaan dalkeenu dhaqaale badan oo inuu wadooyin waaweyn ku samayna male wadooyinka oo ciriiriya wadooyinka oo iyaga arday xirayntooda baan dhaqaale xaga ogeyn tiran warkii oolna aqoona anaana waa ka xayrayaane miisaankii cuslaaday oo la saarayo xataa dadka fuusha baabuurka marka darawalka ama xawli badan ama telefoon ku mashquulayo inay iyagu sidaaliyaan weyn boqolaal baa inaga dhisa sanadkii khasaare laga soo gaaro waa ilaahayga qodobka saddexaad ee dhibaatada inagu haya waa waxyaalaha aan fi aakhira waxba inoo tagayn adduunkeennii ku baxay caafimaadkeenna ku xumaaday dhalinyaradeennii hawshii kaga maaratay diyaar fadhi ku noqdeen waa qaadka walaalayaal khasaaro inagu haya maal mid caafimaad mid waqti mid akhlaaq wax allay wuxuu na gelinayaana ma jirto taana inaynu ka dadaalno oo inaga oo inteer barda aana shaqayn oo inaan dakhli badan lahayn haddaynu waxaynu waxaan ifi aakhira waxba inoo tarin caafimaadkeena xumaynaya xoolayna baabinayaan iska qabooyna waa nacasnimo qodobka ugu dambeeya waxaan isku daraynaa tacab dadka cidaan tabcan cidina waxba oo qabato baryo ilaahay iyo xoogeyna ku tashano oo qof wali wuxuu qaban karaayo uu qabto hadduu beer tahay oo roobka naga faa'iidsan iyo hadday xoolo tahay iyo hadday xoog tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday caqli tahay iyo hadday bacmishar tahay in xoog xalaala loo wada dareero ugu dambeynti madaxweyne Muuse Biix Cabdi ayaa wuxuu iftiimiyey xagga ay ka soo gasho dhaqaalaha ay hay'aduhu badi ka taageeraan Soomaaliland oo aynaan cidna baryin
soo gaareen hay'adu waxa roob qabtay kaniisada laga soo wariyo kaniisada ayaa laga soo wariyo dadina waa kala soo wariyay sagaal bilood bay ku dhasheen inaga ka diin wanaagsan galkeena ka wanaagsan ilaahay cadceedi iyo badi iyo ciidi intaba way nasiiyay aqrina waa noogu deeqay inaanu ka faa'iidina wanaagsan dhammaanteen وعلى قمع عريس ورقاس الفرحان قحم تلفيش كاستار هرقيسا